waxaan u arkaa wixii sharci unbay raaci wixii sharci unbay raacin mowti haddii madaxweynaha doorashadiisa ka horeyso dee ururaduna way ku xigi laakiin in madaxweynihii oon la qaban doorashadiisa ururada lasoo horreysiiyo ilama haboon waxaan ku taageersanahay sharciga in la raaco in la furo kuma taageersani in sharciga la raaco aan ku taageersanay bismillaahi raxmaani raxiim anoo magacaygu yahay caaqil jaamac nuur cilmi oo jooga gobolka udalac gaar ahaan magaalada boorama waxaan ka aaminsanahay in ururada la furo boqolkiiba boqol waan aaminsanahay waana aadna waan u hambalyanayaa in ururada la furo waxaan u danaynayaa ururada in la furo saamilayda siyaasaddu si ay siyaasadda uga soo wada qayb gasho midda kale dastuurka soomaaliland wuxuu u dhigayay toban sano tobankii sanona maadaama ay dhammaadeen in la xusbiyada la furiyo wax muran ku jira maaha waanan taageersannahay shaksi ahaanna aanu aad baan u taageersanahay saamilayda siyaasaddana waxaan leeyahay si dhaqso badan u hagaagsan oo tartan ah oo saaraxa uga soo qayb gala bismillahi raxmaan raxiim anigoo magacaygu yahay axmed cumar ducaale kolley waxaan u arkaa khalad sababtoo ah weli may gaadhin taymkii loogu talagalay sanad baana ka hadhay marka waxa weeyaan haddii la furayo waa inaa madaxweynaha xilligiisii lasoo horreysiiyaa maadaama isaga isna sanad ka hadhan tahay haddii kale waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa marka waxa weeyaan madaxweynuhu sharciga ilaaliyo weeyaan oo xilligaygii uu ku daayo golaha maxay ahayd xisbiyada qaran haddii kale waxay noqonaysaa hadda ina madaxweynahana ay noqoto inaa lasoo xilligii laga soo horreysiiyey noqonaysa waxaan u sheegayaa haddaba madaxweynaha horta uu ku mahadsan yahay waanan ku garab taaganahay xisbiyada uu furay waayo dee mino beli bay noqdeen saddexda xisbi ee maanta jira ee iyakuna isdaba ordaya kulka in lagu kala baaho way wanaagsan tahay waxaan kaloon sheegayaa xisbiyada mucaaridka ah waan waxba ka xanaaqinayay waa dimuqraadi dalku kulmiyaba tartan buu gelayaa xisbiyadana waa la furaya idinkuna tartanka iyo xisbiyada la ballaadhin ee ka qayb gala idinkoo isku kalsoon xisbigana madaxweynehana waxba canaanina ya waxaana weeyaan xusbiyada mucaaridka ana maaha inay dowladda ka horjeeda waxa weeyaan dowladda waxaa ka qaldan inay joosiyaan laakiin sidii dad shisheeye ah oo dal kale ka yimid inay wixii dana ee soomaalilan u dana ee midnimadeeda u dana ee horumarkeega u dana ee ixtiraafkeega u dana inay is hortaagaan maaha sheekh ismaaciil baa dhaa magacayga anigu waxaan u arkaa inay sax tahay in xisbiyada la furo oo ay si ay dadka siyaasiyiin fara badan baa jirta oo iyagu doonaya inay xisbiyaal hogaamiyaan si ay kuwaasina fursad u helaan in xisbiyada la furo oo ayna saddex qof u xidhnaan ayaan anigu saasaa taageersanahay way qaldan yihiin labaatan sane soo fadhiyeen iyo ma waddan iyo kulmiyiyo iyo ciidamaa joogaya meesha haddii ay ha tartamaan way soo noqonayaane yaanay ka cabsanay wada tartanka way soo noqonayaan in kiisu oo dhan ha tartamo aragti ahaan anigu cumar micaad ahaan waxaan qabaa in ururada la furo sababto ah waxa weeye dadku waxay u heelan yihiin shacabka Soomaaliland inay arkaan isbeddel cusub oo xagga ururada ah waay muddo fara badan bay soo taagnaayeen saddexda xisbi marka mar haddii xukuumaddii talada haysaba ay badka soo dhigtay in xisbiyadii la furo waxaan jeclahay in la furo waayo xisbiyada mucaaradku haddii awood iyo kartid ay leeyihiin waa inay ka qayb galaan furitaanka asxaabta taasina waxay keenaysaa isbeddel siyaasadeed oo dalku u baahan yahay.